fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba aad maanta caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya maanta ciyaaraha iyo kaliya isugu ciyaartooga. Wale Arsenal waa keentay guusheeda ugu horeysay. Haddii Liverpool ay guuleysay ciyaarahaydii iyo waliba Manchester United ay guuleysteen, Arsenal oo guuleysatay waa dara uu dhigay ciyaartooga 6 milyan laha. Hadda waa 6 milyan le Gabriel Martelli, waa ninka maalinta uu yimaaday. Horey kabta Ronaldo u gishtay. Waa laga yaab cunugan, cunug yar oo isaga xataa iska 6 milyan la ah oo markii la soo gatay leeyahay Ronaldo isma bardhigayo. Cunugii Ronaldo isma bardhigay Arsenal. Durba dadka waa ka yaabsaday Brazil, wayaan waa nin shaqo u diyaara. Iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Master Saif the guy oo la siinayo mushaarad ka badan goolhayaasha kale kubadda cagta. Neymar markuu PSG ku laabtay waxa uu horeba ka yiri fasax halay si aan u baxan rabay. War horta hadda dhibaatee fariiso ma jirto, galas biya xataa ma cabay, halay fasaxo. Xaaladii ugu dambeeyay Neymar ayaanu soo qaadan doonaa maanta iyo qodobo kale oo aad u muhiimsan. Maxay ku dambeysay arrinkii Harry Maguire? Iyo waxaanu eegi doonaa maanta warar ku saabsan Manchester oo loo diiday Coutinho. Wadada u furan kaliya waa Liverpool. Iyo arrimo kale oo muhiim ayaanu ku soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. De Jong oo lambarka laga bedelay ninkii Alanyebu ka shaxaaday. Iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa arrinta Delight bakama marna iyo kuwo kale oo cajiib ah. bal mar kale iyo warkeenii warkii oo faahfaahsan saaxiibayaal, waxaan la idin leeyahay maalin wanaagsan. Suuq waa idin hayaayaantan banooniga iska sida ah. Mar waa la kala iibsiyeynayaa, mar waa la ciyaareynayaa, mar waa horyaadayaa furmaya. Hadda maanta meeshaan ka suuqaynayna waxa imaan doonta markii uu ciyaaro horyaalka furmo. Heblaayo marada ka dhacday, war nimanka waa guuleysteen Premier League, nimanka baa ku dhow Arsenal ba saas kambalo wayaan iyo kano wayaan Barcelona iyo Champions League. War Real Madrid waa laga yaabay yahay, war Bayern Munich intee la geynayaa, war PSG baba sidee la yeelayaa, war Talyaani uu cajustiya maara loo leeyahay, wala Inter baa dagaalamaysa, Milan San ma ka marnayn. Adu wixii warka ka dambeeya marba waxba kubadda cagtu xoogga la saaraa. Baryahan marka anagu waan soo khaliibaysanahay, suuqu ayaa qof kasta dhagta u taagayaayo. Waxaa la joogaa xilligii qofka suuq qaadan lahaa ciyaartu wax u tari lahaa. Warniyahow safarkas sahaydaadu u dhammaystiro. Sahayda safarkaagu hadda dhammaystiro, dhow indhaha la taagtaaga. Waxaa la leeyahay mid qara anigu Janaay ma la gaaro imiya, ha Janaay ma la gaaro imiya, maxaa Janaay hadda shaqayso, ciyaartu hadda iibso, hadda gado. Markaas wuxuu ku dhahay warniyahow suuqa Janaay ma la gaari kuleyn, suuq kale ma la gaaro. Nin shaqo rabina hadda Janaay u sheego, ninkii shaqo rabo hadda ciyaartu ha qaato. Waayahay bal warkiibaan warwaan idin digay ani hadhow waxaan ana wada waxaan idin ku digay waxaan idin ku digay waxay tahay hadhow anuu maasha aan waa kan wiya afka ma laga gooyinahay hadhow waxaan dhimaan doontaa marada ka dhacday maxana akhirta marka hadhow ma nin laga badiyaa tahay anuu markii lagu garaacan waxaan ku leeyahay waa lagu garaacay ciimad maridna waan ku dhahay aniga ama xanaaqda ama gafuurka taagtaa nin laga badiyay waa laga badiyay maan leenahay anaga wali waxaan leenahay marada ka dhacday oo geed uma saarna maradiisa waaran loo cimaamadi karin baan leenahayo waa lagu raaxaystay oo lagu baashaalay hadhow marka aad xanaaq ama gafuurka taagtaag ma jirto ninkii badina waa ku tuuraynaa war waa wax kalean leenahay adigu waa ku dhibaysaa midataa hadda suuqa gal warkaygu waa digniin nimanyo hadda suuqa la galo xilli waxaa bilaaban doona horyaaladii aa bilaaban doono hadhow indhaha la taagtaagi doonaa waayahay bal warkii baan ku horumari doonaa maanta. Arsenal waxay gaartay guusheedii ugu horreeyay ciyaaraha koobka, waar waa ciyaaraha saaxiibtinimadii Arsenal diyaar garow bay ku jirtaa. Haddii Liverpool ay badisay oo labadii ciyaaro ay adkaatay oo Manchester United ay adkaatay oo maxaa u diiday Arsenal inay badiso? Wow, Gunners ayaa badisay ciyaartii ugu horreysay ee saaxiibtinimo, waxaana Arsenal garaacday kooxda kubadda cagta Colorado Rapids. Waa ciyaaraha saaxiibtinimada gaar soo bilowdayo maalintooda ugu horeysay Arsenal 3 gool iyo barbay ku badiyeen, waxaase goolkii ugu horeeyay durbas dhaliyay ciyaartooga Arsenal ku cusub ee Gabriel Martelli. Oo Gabriel Martelli ma taqaanin, waa ninka kaliya sanadka suuqa kala soo wareegtay Arsenal, waa nin ku fadhiya 6 milyan la weeyaa 6 milyan le 6 milyan buu ku fadhiyaa, ma aha 6da ma ayaa, waa 6 milyan la 10 jiro qatar badan, waa Brazil nin Brazil ah kaadu waa qatar iska jir waa 6 baad dhin ugu qatar dhow 6da yaalu noqoraya oo milyan ah. Marka Martelli ayaa kulankii ugu horeeyay gool dhaliyay ciyaartii shalay Arsenal 3da ku adkaa, xalay 3da ku adkaatay. Ogow ninkan Martelli, ninkan anuu maalintii u iimaanay waa iga yaabi, waa asagoo iska 6da milyan la ah oo haddana wiil yar ah oo la makasay iska ah oo aan la garanayn ah ayaa maalinkii ugu horeysay Arsenal ku biiray ma taqaana, isla maalintii ugu horeysay kabta Ronaldo ka gishtay. Ay arkabta waa ka weyntahay, maxaa dhacay adiga, hormaad kabta Ronaldo ka gishanaysaa? Wuxuu yiri aniga
أنا جاي يرون أرحبت كا آه دخلوان معوية وعنو قالوان وري كبتو كشتان الله يابي وروان نعس وهذا اللي لك يعني أو برازيل كي ما دي أو أنا لقارن دايرين أو لحلة كفر ليا أيا كم رونالدو هركا كشتي وروح اللي هذا كبتو تكشيني سوا كاوين تايم حان داعي وعيرا أنا رونالدو سكمت بان هاي يا أو هذا هاوي رأني رونالدو وحنك سكمت نهاي رونالدو واني شخ ديار أنا شخ ديار وري رونالدو بلاده يكوب نو قادو جعلي أنا روح نجعلي بلاده يكوب كنا كقول إيشو والله إنك ما أنت سبنا أنا كتور عمام مديسة نين هو ركبت رونالدو كان جشت يا وقولي أنا رونالدو اسمه ده النهاي شخن دلوا دينا بديارو نهاي عنو قل عنو ما ها وكاي عنو كقول كده يا شلي مرتالي وانين لأميني كريو وانين ويرك هوريشرا مرك شلي سجا يا قول لي لبا قول لو حد لي لبا كلا يريرا أولي هذا بكايا ساكا يو جميسة ولا ينك أرسل على ولا ينكنيسة marka arsenal ciyaartii ugu horeysay saddexdaba ku badiyeen oo martili goolkii saaray ugu miisano lixmeliyo uu waa bilaabay arsenal waxay shalay ku ciyaareen ciyaartu kala makay yakinson chamberis mustavi badli thompson kolesanic oyangi wolok barton martili lagasete john chulas zaka nikit inketia iyo bamion waxana bedel aan la isticmaalin aha leno socrates mkhitaryan nailis wa nailis monreal nelson martinez iyo shaka goolashuna waa labada ilmo oo lagu daray ilmo ka weynku Martelli maxaa yeelay waa ninka Ronaldo gabtiisa gishtay Gunners saddex bay ku adkaatay maalintii ugu horeysay ciyaaraha Gabriel Martelli lixmeliyaha waa bilaabay goolkiisa ugu horeeyay cunugaas meel uu socdaa hadaan waadnaa maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku wali Manchester United ayuu ka mid yahay laakiin Lukaku wuxuu todobaadkan u sheegay isbuuca dambe mustaqbalkiisa inuu dhinac u dhici doono wararka ugu dambeeya maanta Sky Sport ay soo wareeyay waxa uu sheegayaa in kooxda Inter Milan todobaadkan ay gudbin doonto dalab 6 milyan ah oo ay kula wareegayso ciyaartoyga Romelu Lukaku marka waxa la leeyahay isbuucaan ayaa wararku ay leeyeen Lukaku arkiisa waa la xalinayaa waxa kale oo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha ninkii Neymar aha waa tan xali wararkii hore kugu soo sheegay oo wuxuu ku laabtay Paris Germany buu ku laabtay oo isniintan isniintii ka horeysay buu diiday inuu tababarka ku laabto ugu dambeyn waa tagay Neymar laakiin markuu tagay isla buu qor ka bilaabay war fariisali horta aad maxadna waleysa fariisa Neymarow aniga waa baxa aniga waa baxa Neymar waxa iska dhig anigu waa baxa ma joogay uu galay ninkii Neymar aha nin meel uu caday waa la yaqaana fadhi xataa ma galin baa lagu leeyahay markuu tagay isla markii director kooxda ayuu raadiyay ninka lagu magacaabo Leonardo waxana Neymar u sheegay baa leeyahay biishi inuu doonayo inuu isaga baxo kooxda markuu shalay ku laabtay tababarka kooxda markuu shalay ku laabtay isla markii wuxuu biishi u sheegay Sky Sport leedahay inuu doonayo inuu kooxda ka baxo marka ninkan wali waxa doonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo aad u xiiseynaysa asaguna balan buu ku qaadayay Barca wuxuu ku yiri balan waxaan kaga qaadayaa wariinaan Barca sanadkan ku soo laabto waxba ha walwalin buu leeyahay wax kasta oo uu sameynaya inaan Barca ku soo laabto tababarkan isagoo biishi jafay mar yiri biishi markaa lixda ku dhufanayaan jeclaa aniga ugu jeclaa banooniga uu yiri iyo marka uu fanaanada Barcelona isticmaalay oo YouTube-kiisa uu aan waraadey soo geliyay channel-kiisa soo geliyay haddana waa kan xali markuu meesha tagay waxa uu leeyahay waa la fasaxay anigu warkiisu ninkan waa cad yahay waxaanu kala hadlayba leeyahay muddo saacado ah ayuu kala hadlay mustaqbalkiisa director kooxda kubadda cagta biishi ninka lagu magacaabo Leonardo marka Neymar markuu shaa u tagay baa leeyahay biishi wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kooxda isaga dhaqaaqo laakiin Neymar waxa wararku inta ay ku darayaan in Paris Germany isku dayday in ciyaartoyga ku qancisay inuu kooxda sii joogo oo ay bedelaan go'aankiisa inuu kooxda ka tago laakiin ninkan haduu go'aan gaar waa gaaray Barcelona oo koox weyn ah ayaa saddex maalmood gudaha ugu tagay wuxuu waa baxa waa la tugtugay ninkan tugtay ma yeel ninkan maskaxdiisa inuu bedelo ma jirto ninkan mar haduu go'aan gaar waa gaaray ninkan Barcelona baan caawinayn mooyaan ninkan asaas shaqo diyaar u yahay ninkan biishi war cad uu sheegay waan baxaya uu ku riba la xalay marka dhimankan Barcelona iyaga lacagta ku dhidhiba mooyaan oo cabsanaya mooyaane ninkan inuu baxo wax ka soo sameynaya waxay ku qancinayaan baa yiri inuu kooxdu sii joogo laakiin asaga waa ka diiday baa yiri inaan kooxdan sii joogin kama gogortay inuu yiri inaan joogayo anigu inaan baxo maan rabaa marka ninkan Neymar mar haduu go'aan gaar waa gaaray Barcelona ku ka tagay joogal yiri waa diiday xataa BK maradu ka dhacday wuxuu yiri Sikweda waa noo joogaya ninkan Sikweda waa hadal caana wuu noo joogaya Neymar ayuu yiri hadalkaas mar dambe waa looga maadistay BK markii uu Neymar kooxda ka baxay marka Neymar haduu go'aan gaar waa gaaray balse wax isku dayday baa yiri in ninka qalqaaliyaan laakiin ninka go'aankiisa ku taagay baa lagu leeyahay marka warka ugu dambe waxay leeyeen Neymar markuu laabtay BC wada hadal la galay waxaan u sheegay inuu kooxda ka tagayo Barcelona lacagti ugu dambe Griezmann ay ku soo gaadatay qaarkii deena lagu keenay waa laga yaabay marka sidii arri kale u xalin doonto Neymar diyaar ayuu yahay inuu Barca ku soo biiro wax walba uu sameynayo inuu BC waa kay hor markuu ugu tagay ku salaamay waan baxayaa laakiin Barca dhaqaale tara bedel lagu keenay to kale si lagu helaya ninkan laba mid marka Barcelona ama iska Griezmannaya oo Messi iyo Suarez iyo Ousmane Dembele iyo Coutinho wixina ku dhaqday adduunka
ama Neymar soo qaato ninkaanu diyaar buu idin yahay marka Neymar iyo warka ugu dambeeyay waxay leeyeen sida iska ay soo warineyso Neymar wuxuu dalbaday inuu baxo bishii waxa ka dhaadhicay inuu joogo laakiin waa ka diiday oo gaashaanka buu ku dhuftay warka lagu miisan maanta yana ciyaaraha waxa kamida ninka jiraado Nacho Monreal wuxuu leeyahay Arsenal baan si joogayay wacad waxaan ku maray in booskiga u dagaalamayo xilli shalay soo baxay in Arsenal markii labaad dalab u dirtay ciyaartooga Kieran Tierney oo nin dabeedka bidix ka ciyaara wuxuu sameeyay Monreal kama cabsanaayo midka kale iimaanaya anigu waan joogayaa kooxdan booskiga aan u dagaalamaya laakiin Arsenal wiilka waxa ku dalbatay lacagta ay wadarinta liraado waxbaan mar iska gudayo marna wax iska gudayo ama bay ku lacag yar oo iska bixis marba qayb la bixinay ku doonayeen City ciyaartoogeedii Fabian Delphine sidaan xal wararka ugu dambeeyay kugu sheegay habeenimo waa ka tagay City oo waxaan idin lahaa waa baxaya Everton baan ku dhawaaqaysa ugu dambeen Everton waa ay la wareegtay ciyaartooga Fabian Delph waxaan ku qaadatay lacag 10 milyan Fabian waa meel kasta ku fiicnay Guardiola marka qaar dambeed buu isticmaalay marna qadka dhexe buu isticmaalay calaayay xal Everton waa la wareegtay ciyaartooga Fabian Delph waa in qibrad badan oo Man City la soo qaaday labadii jeer ugu dambeeyay Premier League ee sidii xirka u qaadayeen Delph ayaa 3 sano qalin kugu duugay kooxdan waxaan kula biiriyay Switzerland halkaas oo ay kooxdu joogto marka Everton ayaa la wareegtay ciyaartoogii kooxda Manchester City ee Fabian Delph dan kale ciyaartooga lagu magacaabo Victor Lindelof ayaa ku adkaystay inuu ka tagin kooxda Manchester United wuxuu leeyahay halkan baan ku faraxsanahay maalintii waxa soo baxday warar sheegay in Barcelona ay doonayso markii Delight ay Barca weeyday oo ay gacanta ku soo dhigi weeyday arin in iska lundelfaysa baa la dareemayay wakiilka ciyaartooga waxa sheegay in ciyaariyahanku ay soo dalbatay kooxda kubadda cagta Barcelona oo la xiriirinayo xiiseynayso laakiin Victor ayaa warkaas meesha ka saaray wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay oo aan ku qanacsanahay Manchester inaan la sii joogo marka ciyaartoogu mustaqbalkiisu waa cadeey wuxuu leeyahay anigu waa iska sii Manchesteraynaya waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana maanta iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga lagu magacaabo Mason Mount Chelsea waa diiday in amaah kale ku diraan ciyaartooga kooxdu u ciyaari doona heshiis rasmi ayaana la siiyo 5 sano heshiis baa laga siixay oo Mason Mount ma garanaysa waa wiil qatar badan oo maalmo Chelsea goolasha la soo wax ka dhaliyay wayaan ciyaartooga Mason Mount waa wiil da'yar ah oo 20 jir oo qadka dhex ka ciyaara ninkan amaah baa lagu diri jiray laakiin sanadkan amaah lagu diray waa la diiday maxay ninkan laaciib waa waxa la amaah lagu ma dirayo kooxda kowaad buu xagaan u ciyaaraya haddii 5 sano shalay qalinka lagu dugayo uu kooxda ku sii joogayo oo maxaad kale ka garanaysaa ninkan lambad bay ka soo wada shaqeeyaan kooxda derby kooxdii faranka lambad ee derby uu maamulay ninkan baa u ciyaaray marka amaah uu ku ciyaaray marka wuxuu is leeyahay lambad ninkan lambad hore uu soo arkay ninkan wax tarkiisa Mason Mount baa liraadayo waa wiil qatar badan lambad derby ninkan kula soo shaqeeyay oo derby markuu tobar waa lambad iyo wiilka halkaas miyuu isu soo arkeen wuxuu leeyahay warkan amaah looga ma diray uu leeyahay kana laysi joogsiyo hayo ciyaar uu leeyahay sanadkan maadaama laf jeegba uu dhaawacan yahay booskana kula tartami doona hadhow marka ciyaartooga lagu magacaabo waa ninkan Mason Mount waxa loo heshiis 5 sano laga siixay kooxdan uu sii joogaya ama hadba dib ugu laabanaya ayaa la cadeeyo marka ninka waa ciyaari doona dhan kale waxa ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha David De Gea wuxuu noqonayaa goolhayaha ugu mushaarka badan caalamka waxaa la siin doonaa isbuucii 375,000 waxa uu noqonayaa ciyaartoy Manchester u sii joogi doono Ole Gunnar Solskjaer ayaa rajo weyn ka muujiyay in David De Gea master safe haga goor master gumo iska noqdo laakiin master safe waa ninkaas habeen 12 gool uu ka badbaadinaa habeen 14 gool uu badbaadinaya habeenna ku gamo waa la isaga gamaya balaayidii Messi iyo Ronaldo isugu darsamay sanadka hore yacni Ronaldo meen waan koobke inuu adduunka ma waa kaasa soo raaci markuu meesha ku soo waalay Ronaldo kadibna gaalkii ugu dardaray marka sanadka hore master gumo uu aha safe laakiin master safe buu aan kan hore intan master gumo u noqon ku galno iska waa ka dhalinaysay laakiin markii ruuxu waa nin qatar badan oo badbaadin badan wararka ugu dambeeyay waxay leeyeen marka United heshiis bay ka sii hayaan ciyaartoogu taas oo ka dhigaysa inuu noqonayo ciyaartoogu ugu mushaaraadka badan kubadda cagta waxaa kale oo ugu muhiimsan yara maanta ciyaaraha Daniel Vaz warkiisa waa cadeystay waxaan u cadeeyay kooxdu ku biiri doono Dani wuxuu leeyahay hadaan koox ku biirayo waa inay kooxdu noqotaa koox koob qaadaysa Elenbury Arsenal baa doonaysay Tottenham waa doonaysay iyo Man City waa doonaysay Barcelona sidoo kale waa la sheegay wuxuu leeyahay ninka aan ma washalan ku sheeg koobka uu qaba ninkan 4 koob uu qaaday wuxuu rabaa inuu ku biiro koox koob qaadis inuu ku biiro rabaa sidaas daraad ninkan hadduu baxay xataa fiiri lama filan meel yaab loo aadaya oo koob la ugu qaadayo ninka ilmi uu ciyaaro ama kooxan koob qaadin uu ciyaaro ma jirto kolba Arsenal waxa la ninkan warkiis waa cadeys kolba wuxuu leeyahay Arsenal iska reeb leeyahay kolba Arsenal iska reeb leeyahay Tottenham oo koob qaadin ah koob ma qaadan bay qaban waa dagaalmo ma koob ma qaadan marka uu Alves warkiis waa cadeey wuxuu leeyahay aanu waxaan aadayaa uu leeyahay meel aan koob u qaadayo
وحان هذا يا كوح شامبيون او ترتمي سايان هذا يا ولي يعني او بلاد لو غادي مرك دا في زوركي سوا عدي ولي هاي اركوين اسكي كير ربو انا وهدانا وح غادي نيدي ما سو سوده نينا وح غادي نما دورني ولي انا وحان دورني ولي الفيس نين وح غادي يا كوكو غوليسني كوكو ور وني كان انه ادوك كو كوكو بدا نقدو دونيا وحو غادي افرت كوب انو اسكي سوده دونيا وحيا ما كانو من سن عيارا وح ما انت كميده او ما حكو سو كوردي اريك ماغواي وحي وركو لهين تطبات كان سنين تو تشاد عفد مريا او مانشستر بو كبيريا استيل وركو واسيدي مانشستر ولي قرك او سارنت لو ريغد عيارتو غاري ماغواي لكن شروط ادق با هورتال او اي وسو غدبيان كوخدا لسيتي شروط اسو waxay tahay manchester ila hada shuruudii laga rimay inuu buuxin oo ah inay bixiyaan lacag 60 milyan manchester waxay leedahay lacag ka badan lacagtii fandaj lagu iibsaday anigu ma bixinay leeyin marka taas baa heshiiska dib u dhigtayo shuruudan meesha ku xiran waxay tahay leicester waxay leedahay anagu lacag ka badan intii fandaj lagu iibsaday ayaanu doonina fandaj lacagtii lagu iibsaday waxay 70 milyan marka leicester waxay doonaysaa 80 milyan oo waxay doonaysaa ciyaartoodu inuu noqdo daafac ugu qaalisan ciyaaraha yunaanina waxay warar ku leeyeen waa diiday in ay ka bixiso ninka la yiraahdo Harry Maguire lacag ka badan intii lagu soo gatay ciyaartooga lagu magacaabo Virgil van Dijk marka halkaas buu warku marayaayo wali heshiiskii baan isku fahmin baa leeyahay oo lacag uu baa isku hayaa aw Leicester City ay taagan tahay Manchesterna waxay taagan tahay 8 ka tasmo noo gashay geedka 70 imaada ama 70 xataa lacagtii van Dijk xataa waan bixinaynaa marka shuruudaha lacagta ayaa wali la isku hayaa oo Leicester waxay doonaysaa 80 Manchesterna ma ogola سيدات لا تكا عياريهان مريكا ولا سفر ايا كوحد ليفول ايا لعديي سيدات إلا باتنين بو كولاقو وضن ايا لبا عيارات بو بريهان كو عياري ايا عياري ايا ليفربول عيارتايو عياره ساحبتيني ماذا لحيو حيكو نفتين كوح ليرادو بيرتون بارك هالكا عيار كلاي قراعين كوحد برادفورد ويسدح قولكو قراعين هادا كولاق عيارتو جيسو wa safrayaan oo waxay aadayaan Mareykanka waxay halkaas kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Dortmund bay kula ciyaarayaan 19ka July sidoo kale waxay ku ilaataka July la ciyaarayaan kooxdi hadda koor ka qaaday Liverpool ciyaaraha Europa League ee Sevilla marka Liverpool 82 karin ay xulatay waxa ku jira oo kaleen oo Fabin oo Van Dijk oo Wijnaldum oo Malen Lovren oo Miller oo Gomez oo Henderson oo Chamberlain oo Lallan min Julay Wayan min Brewster min Robertson min Origi war waxay keentay in ka badan Arnold isku xataan arkayaaba marka waa kaalif buul ciyaartoogoodana Casillas shaqo cusub ayaa laga siiyay kooxda kubadda cagta Porto maadaama maalin dhaweyd Casillas isbitaal la cararayo wadna xanuun uu ku soo booday sidaas daraadeed Porto waxay leedahay war Casillas oo hadda mad ciyaari kartide shaqaalaha kooxda baad ka mid tahay xilba laga siiyay ciyaartoogii hore Real Madrid shaqaalaha kooxdu buu qayb ka noqdayo la shaqeyn doona tiimka waa ninka uu soo qaaday Madrid shan jeer La Liga saddex Champions League laba koob badal ree afar Super Cup Spain laba Super Cup iyo hal jeer koobka kooxaha adduunka waqtigiisa Portana iyo international cup nu waa la soo qaaday laba jeer laakiin waqtigiisa Porto hal Premier League wadanka iyo Super Candido de Oliveira iyo Spain uu la qaaday koobka adduunka iyo laba Europe League waa laba European Euro uu weeyaan buu la qaaday marka shaqo walka ka sii helay lama ciyaarayo bariyaha sabtiisa istaayo toko lagu madar wax la iska fariisoo xogaan naso ee shaqaalaha kooxda ka mid ah lagu kuurkuuraye Gonzalo Higuain warba wuxuu leeyin waxa uu dalab kaga imaaday kooxda kubadda cagta Roma dalabkaas oo ah Higuain inuu ku soo biiro kooxda Roma sidoo kale la siiyay kabtankii kooxda waxa la leeyahay war Higuainow Juventus maxaad ka haysa war halkaan imaba baa leeyahayo kabtan kooxda waan ka dhigaynaa inuu soo biir ninkan ayaa kali shan gol u soo dhaliyay kooxda Chelsea 17 ciyaar la soo dhaafay Corriere dello Sport wuxuu leeyahay Roma ayaa u gool ciyaartooga inay la soo wareegto kabtanka ka dhigto waxa kale ugu miisan ciyaaraha arinkii delight waxa ku soo kordhay war cusub maanta galabtu waqti dambe waa maanta tii waqti uu ciyaar waqti uu dhamaanin oo talaada ayuu soo cagaadigan doonaa wadanka talyaaniga gaar ahaan magaalada Turin maalinta bari ee arbacadana tijaabada xafad buu maraya lagu leeyahay dhanka kale waxa ugu miisan ciyaaraha maanta Lorenzo Insigne waa oo ka tirsan kooxda Napoli wuxuu leeyahay wali waan aaminsanahay Zari uu naqayaan buu leeyahay marka Napoli taanu nahay anagu marka Napoli nahay Zari uu naqayaan buu leeyahay yaani qiyaano ku sameeyay Napoli maadaama Zari uu Napoli ku soo wax noqday oo Napoli ay tahay kooxdu ku soo asag waxa taa lagu arkay iyo wax bada ka dhigay waa naqayaan bay leeyeen ninkan wuxuu leeyahay haddana waxaan isku daynaa inaan isagu qaraacno aniga commentigeyga hor waxa uu yahay buuri wuxuu ahaa inaan dhahay Zari dadka Napoli jooga waxay u arkaan uu qiyaano la yahay maadaama Juventus ku biiray haddana waan aaminsan waa qiyaano la waxaan isku dayaa buuri inaan garaacno markaan ka hor imaan isaga howl waa loo tashanaya Ismaaciil bin Nasir wararka ugu dambeeyay waxay leeyeen ciyaartooda khadka dhexe Algeria final ku ciyaari doona markuu finalka Afrika ciyaaro Jimcuhu ayuu ku biiri doona kooxda AC Milan ciyaartooda kan wuxuu u ciyaarayaa kooxda kubadda cagta ee Bologna no waa Empoli uu ciyaarayo laakiin Arsenal baa ciyaartooda wax kale marka Arsenal iyo Empoli waxay isku raaceen ciyaartooda in AC Milan laga yibiyo waxay wararka ugu dambeeyay leeyeen Ismaaciil markuu ciyaaro ciyaartii ugu dambeeyay ee Africa Cup of Nations Jimcuhu ayuu ku biiri doona Milan wakiilada kuwa kan baan is arkaya wakiil Ronaldo na waa kan
taageerayaasha Juventus hadda koor waxay soo jiiteen qalbiga Ronaldo bay soo jiiteen markii isagoo Juventus gool ka dhaliyay ay u saxabtumeen taas waxay keentay Ronaldo inuu Juventus tago markan Ronaldo ayaa isna soo jiitay ciyaartooga dilay oo dilay hadda wuxuu qarka u saarayaa kooxda Juventus oo waxa lagu leeyahay marka Ronaldo wakiil buu isku bedelayo Ronaldo ninku u yeero kolbo iska imaanaya lagu leeyahay ciyaartooga weyn waxay ka caawinayaan hadii ciyaareen lagu soo biir waan kugu soo biiriyaan hor ninkan dilay dula hadlay waxa leeyahay Ronaldo waa kaayo dilay ku guuleysanaya heshiiskiisa galabta imaanaya abin Berina tijaabada caafimaad mari doona wuxuu la sheegay dilay wariga markuu ciyaarto yari markuu Ronaldo ma isul ciyaarayo Fernandes xore jiray oo taageero waa Cristiano Coutinho wakiilkiisa uu cadeeyay wuxuu yiri Coutinho hadduu ku laabanayo Ingiriiska Liverpool buu ciyaaraya Manchester waxa xishmeenaya uu laakiin Coutinho koox aan Liverpool ahayn uma ciyaari uu leeyahay xilli war ay leeyeen Liverpool inay doonayso Coutinho haddaan wadnaa Barcelona ciyaartooga Franco De Jong isagu lambar baa la siiyo waxa lambarka looga qaaday ciyaartooga Alenia war uu Alenia war ninkan baan ku soo tacbiitiir bin lacag badan nooga fadhiye war uu Alenia isaga ciimaad baa la yiri Franco wayan De Jong wayan war in qatar badare lambarkii Franki waxa looga qaaday baa la yiri Alenia Franco De Jong waxa la siiyay lambarka ugu jecelaa ee 21 oo wadan jiray Alenia Alenia waxa la siiyay lambarkii odoga Messi baa la siiyay Messi wadan jiray 19 baa la siiyay marka Alenia waa laga qaaday lambarka oo De Jong baa la siiyay De Jong 21 xiran doona xagaaga dambe wad arkaysan alayna la tumisaal buu xiradona waa lambarkii uu ku soo shacbaxay kabiirka weyn ee Messi marka waxa lagu leeyahay labadoodu way isfahmeen oo alayna u gartay saaxiibkiisa cusub in lambarkaas uu siiyo lambarkan la yiraahdo 19 Brace Boytinka watiyo asagoo kooxdu waa laga diray markuu kooxdu waxba ku soo kordhi waayay ayagu waxa taa waa qaldarin in qaar uu bay doonteen oo waxba tarin Griezmann todobaadka waxa la siiyay lambarka 17 halka gool hayaana la siiyay lambarka 13 haddaba lambarka 22aad kooxda kubadda cagta Barca waxa ka soo xirtay 8 ciyaaryahan halka lambarka 19aad ay ka soo xirteen oo hadda la yeeqay qaatay 13 ciyaartoy haddaba lambarka 22aad hadda De Jong qaatay ragii ugu caansanaa ee Barca soo xirtay waxa ka mid ah Luis Enrique sidoo kale waxa ku jiray 8 nin ay soo xirtay waxa ayna ku jiray Lilian Thuram iyo Alexander Heleb iyo Andre Gomes iyo Alain Yuhu qudhiisa waa soo xirtay oo waa rag badan baa soo xirtay lambarka 19aadna uu hadda qaatay Alaina Messi baa soo xirtay odagu weynaa baa soo xirtay waxaan lambarka sidoo kale Barca uu soo xirtay ciyaarto ay ka mid ahaayeen Kluivert iyo Messi iyo Maxwell iyo Montaigne Ibrahim Afellay iyo Sandro Ramirez iyo Digne iyo Haddad iyo Boateng